وحتى قف وين دب سكو لاو ما انت علمادي ايا كوكا كانت ما انت شيخ درر با مدح كتوتو عاد افلقا ديزا داك هذا نقل حمد هالك يمر سيدي لان وضايق با وحن ككر الاهي انانتي انانتي سي كبدي سي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعلى قالك وحن جلنا كيسكن سوف شاهد مركز المقاطع دي عصب تسوري وستكرافت سوكر مقاطع لايك سار فضلا حبيحنا دو مقاطع لايك نوصا لايك تأديد بنوع في عيسا كم وان جايز بقولكم وحي لكدي بمركز بقولكم نقارسية أديد يوم سنتهين سودة بعدها سيدة قاد مقاطع سارك سوء ارتم مقاطع حكوسة بسنية قال انت فرحية عبسية ايه اللو وضو براء بلشدة اللي ليها علماء الصومالي بيوقفته ورين بعيد انقرنين فرحية عبسية واقومة فرحية عبسية واقفتي دي جرتي نمو والبو حاسكيس عم بحاسك حلاش هو قبادو اتاقو حلقي قوشا وحاران ويكفرون تيداد وحاران يولي وكفسي داد وحيد هذا نكي حاسكيس اتاقو وكفسي حد دبا ايدا او شالي تساس ده هذي ايا ماسي شغطير الوكلا جرتادني حد دبا وغرين بإنتا عن شريحين بروستيغان علماء الصومالي دوحي مدهين امان اني هلكان افديه ولي علم معين انت هلكان فديه ولي افار علمنا مغرين افار ديمدنا مغرين وحياه كل ان كهدلو وحياه كل ان توش كدبا قاتو ان توش كو افتيميو بلسه افارها علماء الصومالي ولي مغرين ما هي علماء الصومالي لانتودا الصومالي دينت مسي هيسالين صح markii aan runta ka hadalno muhaadaroyin beeno qabtaan diinta be kor u qaadaan magaca diinta be kor u hayaan ayaga baa lagu taga maanta xaq iyo baadilka ee Alla ka soo maanta ayagana xukuma culimada Soomaaliyeed saas ay tahay culimada Soomaaliyeed in loo gafa maaha hadaba farxi cabsi waxay u gaftay sheekh caanka ah ee Allaha sharafe sheekh Maxamed Dir ee ku nool magaalada Hargeysa ay u kala jirtay hadaba muqaal ayaa muran dhali muqaalkaas soo qaada kadib markii munaasabad su'aal isku weydiinay sheekh lagu weydiiyay waxa ku la yaabnaa aragto muxuu ahaa ma lagu weydiiyay waxa uu dhahay waxa la yaabnaa waxay soo wacdo dhahay haweeney waxay dhahday sheekhu waxaan kalceelin la ahay gabadheeda iyo waliba ninkeyga ayaa gabadheeda ka celin lahaa hadaba gabadhii u dhalay kadib gabadhan farxi cabsi la leeyahay muuqaalka soo qaadatay waxay lahaydi aa sheekhta aa xukunki aa diintii ayaa ku soo dul qortay horta sheekh maxkamad maaha sheekh maxkamad maaha oo maanta da sheekhu wuxuu dhaw sheekhu dhibaato li geysanaya iyo wax lamid ah sheekh madaxweyne maaha maxkumi karo dabcan sheekha tala un buu kusi karaa muuqaalka muranka dhaliyay ee qoftaan farxiye cabsi leeyahay ku haysta sheekha ila daawada idinkana bal fiiriya yaa qaldan sheekha ma safarxiye cabsi aniga waan u kala qaadi doonaa labadoodaba anoo dhaxaadi doona ila daawo dadkay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xukumisay maxaa kugu yaabnaa maxaa cibaar laga bixi karaa ku xusuusata ku soo dhaw fadhil sheekh kullay sheekha markaanad qorin أنا دبجلين استاذ دكتور كأوكله وحبضا باك رافية لكن سؤالها رنتي أن أرجع أبو حكم إذا بريهم ذنب مركب فتوى أوكله حيابا أن تقني نوع هانشرين هري أي أكو إيمان أيه روح تم ربع مال المال حكم إذا ويتمت ما بيفو جيم به محل هذا الشيخ هو مصيبة هاي سطة kala taagaa dadka xumada halkay maray sayidii laan odayge baa waxan ka kari lahay inantiisi gabadhiisi wati u dhalay ayaan ka kari lahay maxay yara sheekh waxaan anagu qabaa inaan ka furana ayaan anagu qabaa marka uu arin jiqigu noqday buu noqday hadaan ilaahdo ka car reer baan duminaya hadaan ilaahdo ku joogo halkaasii joog arin ka weyn weeye haddaan idhaahdo isagii u yeed waxba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay u qoorta gooyo marka runtii waxyaabaha igu yaabadnaa ayay ka mid ahayd siyaabo kale ayuun baan dee ugu jawaabo aan u maareeyay waxyaabaha ugu yaabadan bay ka mid ahayd kadib qoftaan leeyahay farxi cabsiye muuqaalkan soo jartay ayada oo ku soo dul qortay caawa dadkii culimada isku sheegay aawo diintii la sheegay wax la mid ah ku dul qortay sheekha sida maqashaan wuxuu dhahay waxa li weydiyo dhahay haweenay soo wada waxay dhahday sheekho waxan kale celin la ahay amba aan ninkii ka celin la ahay gabadheeda oo asagana uu dhalay wuxuu dhahay waa yaab qaab ah wuxuu kuma waayay oo hadii aan do ninka iska fur waxaan ka baqo dhahay in aan reer dumiyo hadii aan do la sii joogne waxaan ka baqo dhahay in waxyaabo kale ay sii dhacaan hadii ninka uu fahmin waxaan ka baqay in gabadha qorta ka jaro waxa uu dhahay anoo intaas dhan ka duulaayo aya siyaabo kale u xaliye kadib qoftaan leeyahay farxi cabsiye muuqaalkay soo jirtay waxay ku soo dul qortay aawo diintii la sheegay
iyo wax la mid ah qoftan qofti ah hore u garanayn tud waxay ku soo aan baxday maalin maalmaha kamid ay waxa ay dhahday ninki haaskiisa umatay kale dhahday ayadoo amar aasin ninki haaskiisa damco waa uu kufsaday wax la mid ah ayadoo loo keenay reer galbeedka waxay u soo diibeen la yimaada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay la yimaaday ninku haddu gabadhiisa wax ka qaatay inay kufsatay kufsi waa kufsi diinteen waxay ina tiri marka aad soo gabadhaada marnaba qof bin aadan jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas adan kuweydinayaa xaaskaaga maadaa leh miyaad leedahay marnaba ma ogolaan kari in culimo la aflagaadiyo ama la faragashto afaarahooda sheekha kilibkiisa waa kana lasoo jarjaray waan daawaday dabcan aniga wax qalada kuma arkin arrinta sheekha loo soo bandhigay ee ah haweeneyda ninkeeda ka celila gabadheeda dabcan maxkamad inay tagtaa u fiican sheekh maxkamad maaha sheekha madaxweyne maaha sheekha wax ma xukumi karo sheekha jaasad waxay u taagan yahay inuu diinta faafiyo oo diinta magaraysa kor u qaado ayay u taagan yihiin laakiin kiiska la weydiiyey sheekha kiis ku wanaagsan maxkamad ama dacwo waay qoftan la leeyahayna farxiya cabsi waxaa moodaa in ay jaalis ku gaadhay diinta islaamka war facebookeeda baan galay sagaashan ka boostiyay diinta lagu caynaa soo bandhigaya kadib diinta daba dhigatay diinta nafta u keentay shalayto waxay lahayd nin walba naagta uu qabo xalaasha waa kulaha xaaraan bay ka tahadii oo u tahay kufsi bay la mid tahay haddaba dad isqabo ayaa kaa baxsan waaye shaleeto aad ku tilmaamto in ay xaaraan tahay amba in ay magaranaysaa khiyaanad tahay ninkii xaaskiisa u tago haddaba isqabaan way isguursadeen nikaa xalaala baa dhex maray hadda shaleeto waa ka celisa nin walba inuu xaaskiisa u tago adimu kuu tagaa marka adimuu qaab xaaraan kuu tagaa runta way fiican tahay mararka qaar inaad iska hadasho ma fiicno waxaa taa qof weyn dib iskugu laabo maanta culimmadii ayaa ku ka keentay maanta sheekh dirir baa madax ka toogto aad aflagaadiisa brito sheekh shibili iyo sheekh isha kenyaabi iyo sheekh umul iyo inaa cayso iyo sheekh suufi iyo nakasti waay maxaa ila horaa waxaa loo dhahay ha tallaabo walba la qaado tallaabo kale ku xigto maanta tallaabada aad qaaday waxa ay noqotay inaa aflagaadiso sheekh dirir sax brito sheekh kale aflagaadiyeenaysa diinta ma gasho kaftan fadlan diinta fanaa kala bax ha aflagaadin wadahadada soomaaliyeed haddii aad fuselaadis tahay amba aad aan baxnimo raadinaysa meelaha kale boodbood anaga youtube lay aanana weligeen diinta faragashan weligee aniga sheekh ana uga faayda ma arkin ana culimada soomaaliya faragashanaya lama arkin maxaa yeelay caawa dhima kartaa nafta meel ma jirto caawa waa dhima kartaa haddii aad caawa dhimatid misna maato kale aad aflagaadiso sheekh sheekhna ku cafin aad caawa nafta kaa baxdo maxaa ku hadlaysaa wax walba la cafi karaa laakiin diinta ka kaftankee lama cafiyo saa darteed farxiya cabsi waxaan ku dhihi lahaa fadlan diyaaradaada meel kale u wareejiso shalay ayaa baneen oo aad dhihi jirtay ninkii xaaskiisa u taga waa xaaraan wuu kufsaday dad isqabo ayaa shalay kaa baxsan waaye oo aad dhahday xilligii gogosheekh haddaa u tagtay xaaskaaga xaaraan bay kaa tahay maantana waxaa maraysaa in sheekh dirir aa u gafto aad dhahdo caawi xukunkii diinta caawi diinta la sheegay markaa leedahay caawi diinta la sheegay diinta macnaha geem la dheelaya miya geem la dheelaya miya markii qoftan la leeyahay farxiya cabsi waxay iska dhigaysaa qof diinta taqaano sheekh dirir hagaysaa sheekh dirir leedahay anaa ku saxay cilmiga aa ku saxaysa sheekh dirir aan wada ognahay sheekh weyn ilaahay weyn uu yahay cilmiga xagga keenaysa adiga dabcan sheekhan waa ka qaldan tahay kaleexo ummada nabadgeli adduunka waxaa wanaagsan in afkaaga iyo gacantaada laga nabad helo